Donald Trump oo ku dhawaaqay in hal sabab darteeda Sacuudiga ay Mareykanka uga iibin doonaan diyaaradaha dagaalka F-35. Haddaba Mareykanku muxuu Sacuudiga arrintan uu kaga bedelanayaa? Warbaahinta dalka Ruushka oo goordhoweyd daaha ka rogtay sababta Netanyahu ku kaliftay in uu xilka ka qaado ninka madaxda u ahaa hay'adda sirdoon ee Mossad. Haddaba sababta arrinkan maxay tahay? Gantaalo culculus oo goordhoweyd lagu garaacay gudaha caasimadda Dimashq ee dalka Suuriya xilli ay dhinaca kale Israa'iilna ku goodinayso dhulka ay ka qabsato Suuriya in aysan ka bixi doonin. Xogihii u dambeeyay ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka iyaga si meel dheer u gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Mareykanka madaxweynahooda Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in markaa ay Sacuudiga ka iibinayaan diyaaradaha F-35 ee dagaal, kuwaas oo uu Sacuudiga ka dalbaday Mareykanka tiro gaaraysa 48 xabo. Sacuudiga dhaxal sugahooda Maxamed bin Salmaan ayaa la filayaa in uu markaa booqdo gudaha caasimadda Washington iyo aqalka cad ee dalka Mareykanka. Halkaas waxaa ka dhici doona saxiixyo ku saabsan heshiisyo ay wadageli doonaan Mareykanka iyo sidoo kale Sacuudiga. Heshiisyada waxaa ka mid ah in uu Mareykanku noqdo mid difaac buuxda u noqda haddii Sacuudiga la soo weeraro. Sidoo kalena waxa uu Sacuudigu doonayaa in ciidankiisa cirka uu ku hubeeyo diyaaradaha dagaal ee F-35, kaasi oo hadda dowladda kaliya ee bariga dhexe joogta ee haysata diyaaradahan ay tahay Israa'iil. Si kastaba ha noqotee Sacuudigu waxa uu aad uga walwalsan yahay mustaqbalka dhow in weerar lagu soo qaadi karo. Saas la ajligeed waxa uu rabaa in uu helo diyaaradahan F-35 ee Mareykanka uu farsameeyo iyo damaanad qaad buuxda in uu Mareykanka difaaco haddii la soo weeraro dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba Donald Trump marka laga tago waxaa jiray wararkan xoga beeninaya oo ka soo baxaya warbaahinta gudaha Mareykanka, kuwaas oo sheegaya in uu Mareykanku aad uga walaacsan yahay in diyaaradahan uu ka iibiyey Sacuudiga, maxaa yeelay xiriirka qotada dheer ee uu la sii yeelanayo dowladda waddanka Shiinaha, taas oo keeni karaysa tiknoolajiyadda ay ka samaysan yihiin diyaaradaha F-35 ee uu Mareykanku aad u qariyo in Shiinaha markaasi uu u dusto oo uu Shiinaha gacanta ku dhigo. Haatan Donald Trump ayaa hadlay waxaana uu sheegay in markaasi ay ka iibin doonaan Sacuudiga diyaaradaha F-35 ee dagaal ee Mareykanka uu farsameeyo, iyada oo la garanaynin waxa uu uga bedelanayo. Balse dadka wax falanqeeya ayaa isla markii waxa ay u garteen in kulanka Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trump lagu saxiixi doono in Sacuudiga uu helo 48 xabo oo ka mid ah diyaaradaha F-35, halka Mareykankana uu helo lacago balaayiin dollar ah oo Sacuudiga uu ku bixinayo in diyaaradahan uu ku iibsanayo. Laakiin waxaa barbar socota in la ilaaliyo xogta diyaaradahan iyo farsamada markaa ay ka samaysan yihiin in laga ilaaliyo Shiinaha, iyo in Sacuudiga markaasi uu Mareykanka u ogolaado soo jeedintiisa ku aadan in uu aqoonsado Israa'iil, sidoo kalena uu ku biiro heshiiska Abraham Accord. Heshiiskan oo markaa Mareykanka uu garwadeenka ka yahay iyo dowladda Donald Trump waxa ujeedkiisu yahay in dowladaha Carabta iyo sidoo kale Israa'iil ay heshiis caadi ah ku wada yeeshaan. Welibana Mareykanka ayaa aad u horboodaya, balse Sacuudiga hore ayuu ugu xiray shuruud ah haddii heshiiskan uu galayo in la helo dowlad Falastiina. Dhinaca kale isla caawa hay-adaha waa markaa qaramada midoobay dhexdeeda Mareykanku waxa uu ka cadeeyay hadal u eg in loo baahan yahay in la sameeyo dowlad Falastiina, taasoo marar badan Trump uu ka meermeeray. Balse iminka dowladdiisa Mareykanka ayaa aqalka cad ee markaa qaramada midoobay ay si toos ah uga sheegayso in loo baahan yahay dowladnimada Falastiin iyo nabad waarta oo dhex tagta dadka Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Si kastaba ha noqotee Sacuudiga lama oga in uu aqbali doono si uu helo diyaaradaha F-35 in uu ku biiro heshiiska Abraham Accord, kaasoo markii hore ay sheegeen inay heshiiskaasi uga istaagsan yihiin
in ay markaa helaan dowlad Falastiin balse hadda ay timaaday baahi iyagu ay u qabaan diyaaradahan F-35. diyaaradaha F-35 dowladda kaliya ee ku dagaalgasha ee bariga dhexe ku guumaysatay waa Israa'iil, halka Turkiga iyo Sacuudiga iyo kuwo kale oo fara badanna ay muddo dhowr sannadood Mareykanka ay raadinayeen in ay ka iibsadaan diyaaradahani, balse Mareykanka uu ka meermeeraya cabsi uu ka qaba darteeda. Turkiga ayaa iyaguna sugaya in loo oofiyo dalabaadka dhaqaale trilyan ku kacaya oo diyaaradahan F-35 ay ku doonayaan, halka Sacuudiguna hadda balaayin dollar uu ku bixinayo si diyaaradahan 48 xaba ka mida markaa uu helo. qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeena, warbaahinta dalka Ruushka ayaa bilaabeen daawade in ay gebi ahaanba shaaca ka qaadaan sababtii ka dambeysay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in uu markaa siiyo ama xilka uu ka qaado David Bernia oo ahaa madaxii hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Netanyahu ayaa isagu waxa uu ahaa mid runtii aan la filaynin in ninkan xilka qaadis uu ku sameynayo, balse hadda ugu dambeyn hal arrin ayaa keentay in uu xilka markaa uu isaga dego. waxa uu ninkan ka degi doonaa bilaha soo socda xilka hay'adda sirdoon ee Mossad. Netanyahu se waxa uu baadi goobanayaa ninkii bedeli lahaa iyada oo aad loogu badinayo nin ka mid ahaan jira ciidanka militariga Israa'iil kaas oo ay saaxiibo dhow iyo isku aragti dhow markaa ay yihiin inuu ku bedelo David Bernia. David waxaa la sheegay sababta xilka looga casilay in ay tahay in Netanyahu uu been u sheegay, beentaas oo ahayd in hay'adda sirdoonka Mossad ay ka dhex samaysatay gudaha dalka Iiraan saldhigyo iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ay u isticmaalayaan weeraradooda, kaas oo ay adag tahay marnaba in ay Iiraan markaasi soo saarto. intii uu socday ayay warbaahinta Ruushku yiraahdeen dagaalkii 12 beri ee markaasi u dhaxeeyay Israa'iil iyo Iiraan, xogta Israa'iil ku dagaalgalaysay waxaa laga qaadayay hay'adda Mossad ee ninkan uu hogaamiyo, waxaana sidoo kale gudaha dalka Iiraan ka dagaalamayay rag uu halkaa ku beeray muddo 20 sannadood balse sida uu xogta u siiyey Netanyahu iyo go'aankii ay u qaateen inay Iiraan weeraraan ayaa kala laba noqday markii dagaalka uu bilowday. Israa'iil ayaana ku qasbanaatay in ay wacdo Donald Trump iyo ragga kale ee ka agdhow una sheegto in xabad joojin ay sameynayso oo codsi loo diro Iiraan, maxaa yeelay jugta gantaalaha Iiraan oo dhibaato xoog la sii gaarsiinayay iyo barakac gudaha Israa'iil. taasi waxay keentay in Netanyahu ninkan maadaama been uu sheegay in uuna hay'adiina markaa sidii laga filayay gudaha Iiraan ay noqon weyd in xilka uu ka qaado. Iiraan waxay samaysay markii uu istaagay dagaalkii 12 beri ee Israa'iil iyo Iiraan in gabi ahaanba ay baadi goobto shabakadihii weerarka gudaha geysanaya ee saraakiisha badan dilay iyo saynisyahanada, taasoo ay ugu dambeysay kooxdii u dambeysay ee ahayd kooxdii ugu halista badneed oo ay 2 maalin ka hor ka soo ciribtireen ayaga oo ku ugaarsanaya gudaha caasimadda Tehran iyo gobolada Iiraan laftirkooda, taasoo ugu dambeyn dhaxal siisay in dhammaan sirdoonkii Mossad ee gudaha Iiraan ka shaqeynayay in gebigoodaba la ugaarsaday oo la wada baabi'iyey. haddaba sababtaas ayay leeyihiin warbaahinta Ruushka in ninkaasi xilka looga qaaday, taasoo Israa'iil ay aad u qarqarinaysay oo dhahaysay isaga ayaa xilka iska casilaya, balse iska casilaad ma aheene Netanyahu ayaa dalbaday in ninka xilka laga qaado isagoo ku eedeeyey ka fiirsasho la'aan weerarkii Iiraan lagu qaaday bishii Juun. qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadan, goordhoweyd gantaalo culculus ayaa lagu garaacay gudaha xaafad ku taala magaalada caasimadda ee Dimashq ee dalka Suuriya. gantaalahan ayaa markii dambe dowladdu faahfaahinna ay ka bixisay, inkastoo dhaawacyo iyo sidoo kale burbur guryo ay geysteen. waxaa haddana dhacday in gantaalahani raggii riday ama raggii markaasi ganay aan la garanayn meesha ay u baxsadeen, balse la ogaaday in gantaalahani laga riday mobile remote ama meel fog in laga hagay oo yacni marka hore inta la rakibay remote laga hagayay oo yacni masaafada meesha gantaalka lagu rakibay iyo qofka soo hagayay ay kala fogaayeen. waxaana saas la ajligeed ciidanka ammaanku ee caasimadda Dimashq ay sheegeen in 2 gantaal oo si degdeg ah xaafad ka mid ah xaafadaha Dimashq ugu dhacay in ay sababtay dhaawac iyo burbur guryo la degan yahay.
waxaa kaloo jirta dhinaca kale in Israa'iilna ay ku goodinayso in koonfur galbeed dhanka Suuriya xaaladda in ay noqoto sida ay Israa'iil rabto haddii ay noqon weydo in ay u aqoonsanayso dowladda Axmed al-Sharac mid liddi ku ah amniga Israa'iil ra'iisul wasaarahooda Netanyahu ayaa sheegay in koonfur galbeed dhanka Suuriya ee xuduudka Israa'iil in markaasi ay Israa'iil ka rabto in ay noqoto aag militariga ka caagan kooxaha Duruusiyiintana la ilaaliyo xuquuqdooda waxaana dhinaca kale jirta in wasiirkii arrimaha dibadda ee Suuriya Ascad al-Shaybaan oo ku sugan London uu asna si toos ah u weeraray Israa'iil una sheegay cidda kaliya ee 11 bilood oo dowladda Axmed al-Sharac ay shaqaysanayso nabadda ka shaqaynayso cidda kaliya ee dhulka Suuriya qabsatay weerar Suuriya u ka geysatay dad xirxirtay kuwa kala dishay yacni cidda kaliya oo dhibaatadaas sameynaysa in ay tahay Israa'iil wuxuuna sheegay in iyagu aysan hal xabad ku ridin si kastaba ha noqote ee kooxaha caawa gantaalaha ku garaacay Dimashq lama yaqaan balse waxay u badan tahay haraadigii ninkii xukunka laga tuuray Bashaar al-Asad muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay adigoon like saarin ha ka tegin janalka haddii aad ku cusubtahay subscribe dhaho mahadsanid